ها ارتني امي واني انا غوسو هذا القادر ليكانيو ليكيسو واني وين ارجع داني كاي غوسو هذا القادر وي ميلهن تشوب تشوباي ميلهن يدوس وركا خبر راعم وراعم ما ينو ميلهن كتاكري سيستم غوسو هذا القادر وي قلدنيو كودي خبر راعم ما راعي با دبي با شيغا فواحش هذا متريس متشلاني ونكوي والي وميض والتي قلقي قمنولي وحكولي إن أرتوان كي دورر مقرس كتو كي دورر مقرس كتو إن أرتو كي دلن بركيغا سولي بركيغ مايت كوري مي هرت مي مي لحن كي يغير مي لحن كي يغير مي لحن كي يغير واري لمسع نيو إما كي مي لحن كي يغير مي لحن هرو موچين سمير قبتي وحكولي أدوك أدوك ونستلي هيرتي أدوك وحاطي ياشا أدوك توان كي مقرس هدي عيس كتو كي دورر ina arko tokii soo dir lambarkaaga war lambarkaaga hadda dalan kugu shubaya hadda iyo gushni abaankii baan ugu qabanaya ii tiri lambarkaaga waa digahay abaankii baan qabanaya way walo way walo ma kan kusii deeyay gudda yarada haya tuugta habeenkii islaama u dido galay mobilada dadka ku jiray waanu gudbiyay daawadooda marhabada waan mar salaam aleekum ina aan qali bulas yaa wada ka baxsana oo sameeynaa digaas in sadiga la keenay dunida maxaa jinigaas ka dhaw leeyay waxaan qali bulas wax dhaqan ka baxsan walaas jiray oo xoolo soo jiray in fowada wal qabay jiray laakiin wax yaa dhaqan ka baxsan ayuu jiniga sameeyay magaas waxa waxa dunida shaaciga hoos taa shaqaynaa wax kasta waxaan qaraynaa maxaa soo haysaa dadka iyo waxa waxa ka baxsa sharciga tani wax kasta waa dhaca ninka gacan bay garaday waa dilo waa jibi ee waxa uu sameeyay dambiga uu qoray haduu ina qorto telefoon kaga noo haysa ee marka dhiga soo wad taa la soo hadlo nuxu marka ma jiraa magaalada inta ma jiraa wax sheegaysa ah wuu jiraa magaalada hadal geeyay hoos ee meelaha kale soo wad waa si aad noo doonno soo noo soo hadlaysa noo soo xusiisa ah noo soo xusiisa iska tamar aad tan noo fadhiyaa meel ku sheegay ah oo bensin ma soo dhigay ma soo dhigay hadal ma kana la soo xariiqay doono soo raqoon doono way way salaam aleykum aya ka tiray moqti ka baahan la qoonta kabi baan jiray boqolka ahaa brick dance la yaa ta filmar gurbay brick dance waxa tarta ha aniga ma brick dance ha oo kale xaraba ku hayay meel fiican yadag xaraba ku hayay oo ayaan dhawey tiray ayaan ayaan shub jacayl bay soo dooray adiga ha aniga tii jacayl markii soo dooray ayuu soo way wi soo way geb gebigi soo way deetana calaf buu soo diray calafna deetana meesha jirbal kale la siiyay deetay wi soo way isruu ku ah deetana ishqiyo jabareeyay ishqilaftiis la jabareeyo intu jabareeyay buu waro dal door ninka fanaanka xeesay deetana magaas oo walay soo diro deetana ishq baan soo salaan ishq baan ku raaniyo kala kaxay ordo
gal hargeyso kowdi de halkaas aan u marayaa kale maraysa adiga waadigi guri bariga haaste wato guri haas haye wato guri haaste de haasa hawa mahwad fugeyso waxa cishku waxa uu keen war cishku waa qaar la soo diree haye soo markaa haasa cid loo isbayo kuma soo bixin ha miri la sigina wad barata waan baa muxuu leeyin haye gaadra ma gaadra de ayaa loo wad basri xaflad wax ka qabo de tan meel mar mar la ku haasa haye waa hazmi la chaasku ku darta markaa weeyaa baan de imka sharxay soo waan qaar haye in maxaa ku raalay in lagu la haas haye soo luma sheegarta warwaanadke markaa warwaan leeyahay waxa ka qarsoray adu heesay kan waxaan ku leeyahay markaa no heesay adu wad iska ciyaaraysaa maanugu wad ciyaaraysaa maanugu ma taad way loowday baan ku leeyahay haye wad ka hawl badan baa jira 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 haye haddii dhaqanka waxba ka siya haye hanu baa ka jira haye haqi ma garanaysaa baa mushteriga baa mushteriga hanu baa ka jira haye waan dhacday saraawil ayaa la keenay wad haye saraawisha si iyo go'a dhexdaada gaari ee xiriya ka qabanaya haye nima kan xinno kala war ma wadsiga hadda soo xun kala talinayna haye waa haye lifna ma dadaya la arki roos la arki maayo wala tii dad ku qowra tan ugu weyn oo mushaa war le asu waa midow dhiba tuu kicina ma garay haye waa xaq dhaqa ka magnaas haye sihir bar bachra sihir bar bachro ma taa taa ka wada dad waxa guuri oo aad sidato dollar ama laan waxa doonta sidoo ay ku gooniya bagaran meesii inaadir waan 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 waanarkay shaqan baad is dirgiyo waan walaal shaqan baad nadaa magii ka baashi haye bariga ka tagtay waan doon doon wey gibi go waa magaratay magaratay waxa waxan ku sheegay baash halka ka wad meeda hees boos ma si meeda meeda imka xaflad oo lagu tala galay xafladu samay wey qabsan tayba meeda ana hees lagu qinay lagu qinay laa ku daraya liqiyo liqiyo keen gacanta waga sabab qorob hal ka qorob amoyka qorob hal warri europeo la perro tiri fallano ko eh oo soo ka baa ka ciibri yibi way oo waa guuri la soo dirtay bar koraba eh ayay la soo fariisay soo gar meedar hees soo sabaynaya ayay la labooday bilay super blue go Mano le voy a decir. Por eso no le. Voy, soy Italy, voy. Sir. O camiga no que sea un show alam. Sir. La cobra, hermano. Ari me gato, modo va con eso, lima. Dagana. Ah, toma, modo. Sir, y mando fin para dagana. Ah, toma, no lo cae. Dagana, ma. Ah. Mai Italy. Ya auto chego go here. Beso que era de. Me voy de estuche. Hablar, han lo cae, no te. Todo mo voa. Ahí está otra. Tariye hede. Horta anigu deeyleen tariye maan maan heesi jiray. Maan heesi jiray horta tariye. Walaal iga daadiye. Wa dhageysa tariye. Maan heesi jirin. Kowdi. Kowdi tariye. Nin baa yiri hees. Kowdi. In anigu adiga biyoolay ugu yaqaan isma ma adag. Biyoolay kuma qarab tara tabi sheegay soo saaxu soo. Biyoolay tariye guriga ka maan ugu soo jiray. Ila xafada soo xirtay ba. Deme biyoolay raha. Rahman rahim maadi deele ma shuu jiray biyo loo isma hayataas dhageysa tariye in aniga nimba yiri in maxay isqawi ma barida sadaade in aloosha sadaade ilaan lahayd in fashion qado nimba walay tariyaan u meen waxa baan ku jiray qaxmada ma yaqaan tariye oo yiri waxa aan soo gudbinay meeki kale maxaa la raasay miyey soo magaraas noo soo ha tariye waa garaya durwa qayilay ba layda waniga xiiran wa afka inta leeg afku intaas u leeg iyo war dhuwa qeylalaya meelan jooga ah ar dhuwa qeylal le magac ma ahe qeylal ah Allah Allah dhuwa magaciisa magaciisa shaq magaciisa tan yar uusa dhuwa qeylal wa qana dhuwa qeylal ah wadan haysa dhuwa qeylal dow yaqa askar ah laga helo ah yar wa qana eega dayo tan yar yar le kaani dhageyso dhageysa tariye in rutta sheegiya sheegda waxa sheegay sheegada way rutta sheegay tariye tariye heere
أنو بيورع وسوقا كحماشة أيو تلي يقولي وين عضب لك سنتي أحس إن ده تروح عندي يعذون أنت تلي وين سكير وقع كولي أنو بدي أصل مغلس كولي واحد بسخنة أنا واحد بسخنة ده وين عبقى هنا ده هرت تلي ولا تلي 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 هادي ده تروح يقولي إن أحس ده تروح أحس كولي ده واحد ما سمعنا ده كوسا واو ده أحس تلي دور كله أحس أحس كده تلي الو ها انجينير ها كوما هل كانت شوكته سوقه هيا ها باطي انجينير واحكوني ها واحكوني لبركات سو مارك ها انجينير وا لبركات طبن يغ سودن طبن امك سيدقدق انجينير سيدقدق وي امك غ سودري ها لبركا هي وي وي وكا غ سودري اري اسكرغو اي سرعه دلما بس
waxaan ku gashan kuma dhicin aye dhaqan xumada aye dadka horseedka u tahay ha tan waxba laguma marin aye kiiskaagana suuca kuma naqaayo aye mar dambe hadii lagu soo yeeyo falalka noocaas ah u noqon maayo waxaad kala kulmi doontaa ciqaab uma noqon maayaba ciqaab qodobka samqol yalla biya laatnaad baa ku haysta aye marka labaad lagu soo qabto aye waa jawaabkaaga lagu marinaya aye Sidayn baan sax oo noqon baa yatali waa yatali arikan labtaydi imiga sideys baa tahay sideys baa tahay ha ninki arikan aad ka gashay hore kiya ka galay akiya ka gashayna eh aduu ku xaal marinaya xaalki boortis buu siinaya arikan aad la wax loo saa uma noqonayaba u noqon maayo xaal iyo boortis buu siinaya xaal boortis ka siinaya waa adiga haye waaye de waa sax yatali waaye oo sideys baan imka sideys waa yatali waa yatali tali waaye waaye adeer sidaadna walaal ku siinayo saa سيدي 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 يا تلي أناكو إننا اللي ما هيسين كيف فينا ما أقوني بيورها ولا هنا أنا يروح كل ورشة سان روح سايا دبوا نقط يوتا كواكم بلا وانت هذا شو بعدي أنت هركس كواكم سو عن ملاك قادو سيرو كسو مري كواني تشيل كذا قرفلا ريحة يا أنا وكان هاي أنا اللي دل سلاو هيس لكن أنا ودي إنن إيو نين دل إيو تي في لكسو دايو نكي كاميرا تست تي في كسو داي تلي محا لو حلوة kasi hadii aad ugu aanad sabab u hayno aanad oran hees ha yu imaan laha kaas hanu TV ma aqaano bedel u baan hayay dad kale aan waxan ku heeso aad abwaan noqotay dadku dadku abwaanin buu baahan yahay oo atiyam abwaanin ma kamaa dawladda haysan sidii qabis u gaay kale yaa in maxaati maanaa ila inaan aan dhalin lahaas aad ma ku tiri inaan aan la dhalin oo dhalo cid ku qabsan in lahaas ma ku jeeni ka ha oo ina taan la dhalin xagee joogta ya agaal ku soo jawaab samaysaa hanu wiile markaa ka soo geysay anigu nadaa fanaanada la hayso ku dhiye ilaa la dhalin jeel to hada ka dhayno no la dhalin ay dhigta tali waxa dadka ugu qabtay waxa ay qabtay maana la dhigay jirtay de tali waxa ay joogtay way tali ay daawad tali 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 أبى كل ما شيء واحد عسكري، واحد عسكري واحد. أنا أقول لك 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 أنا أقول لك
بابا كيري بلي تلمع قبل لا يعري دجا حنا حنا له سما كله ما بقول له هسه هو إما كيسر يجرب عن دوما تعب يقول من شو تب وأنا كم ولا قصة بيولا حتى ما من بابا ما حنقولي تاني أول بيولا كان حاله لي شو نقول على هذا مش عن شان الخنا الله وهكذا بالك اللي يفتح لي قاعد كان ما يو سجال كه بيا واحد ما يسمو بدري ما والله شو نقول فنان بقول له أربشة أريا أربعة كانوا فنان السلام كله لو فنان كيسلمو يعني وأكتب فنان كيف فنان نقوله أنا ما أبغى تانا كلمي ولا سكين أريا بيو الكلام ده يقطع أمي وعلي كم أنا ما كسوق طول بين غطوب مع كل بس يصير غطوب شان شاني بعمر لعب تبي سوق بايا أنا ما أنت لا إفلاه قاد حس قاد توه ما أنت ما لا يوكل ما كان رفلاه يوين كان رفلاه يوين أنا ده ببانك أنا قولك أنا كاي دوس أنا كاي واحد يومنا نتجي نتجي اللي قاعد بتشي يصير موت وقعت دوما وارم ما ما يلا دوما ده ما نقدر هو مو كلام حتى قاد كل يوم بقى ولا نايو هالسجاد شيء أقول أم وأنا كسكنا صاحبي موت ولا وأخي ولا صاحبي حقينا كاي كل بكرة كلام نص عليه تونا ما رأي عندي ده والله شو هالرمى أنا رأي وما كلام رأي أنا بعدي ودي تعبنا ما قاسي ولا نوري حقنا نوري من تونا دي لا رد رد شنتين لا لا كمين كم هو شيء لا يسارع ما درجة ولا سيدة ماكو ولا سيدة يعني ولا أنا ولا سيدة يا أخويني أنا قاعد كاي تروح أي سيدة أي سيدة هاتلي وتمن نكي واسيدة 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 زما أروح أنا يلا في بلبغ كلا يكشر أنا بلبغ أنا سودة أنا ممكن واسف سودة كم حقك يا هوريا؟ رقم 8
Hello. Ah. Warni waxa la yaab laba. Ah. Magaaladii namadii baftada wada qaawano ee makaanu. Waxa baan isleeyahay ninkan dharka keenay wadanka. Ah. Ee mar hadii aan diin qabanaysa jirin dawladdu inay qabataabay had magaraysa. Hayee. Ugu bahal dhaqan dilaba waxa weeyaan dharkan namadii baftadii daawii ee hablihi meel walba bedel. Waxaan deyn laga qabtaaba waanay magaraysa. Hayee. Idiga xaqiina ma lagu xidha waxan. Iyo waxa ma soo saaran baniyo. Haweeyaan arintaas aad baa loogu qeylinayaa waxa weeyaan dadkan baa mushteriga wadanka wax keenaya waraba faas diba tii originalka ahayd mid mid aad arkaysa haye hal xashiis oo ay ku soo shubeen bulaacad bay ka yimayaan haye ariyah maxaasan haystee halo hadlale ariyah abor ar khair ariyah waan li tayo abul misig walba ku yicibi ariyah maniki oo arkaale agay ku kixiye maanta loo dibri oo gabiga nilma kamaad gari dano nabsinna aanu gaari naanaga ba ka baqnaa waara riyubay hal malaa waariyo kuwani kuwani qaala agay ku kixiye kuwani jin adulan ba baa haara riyub ka agay ku kixiye waayabo oo walaal yahay dadka dabay miyan ku qeyliye qeylan leey maqli waayay waxan mooday ma taqaan ishqi baan mooday markaan kala tagnay isku gudoon ha ayan madal silaar ma kiba iska soo dhiga askari askari iska soo iska dhigaa askari miski ma gaagi ku geeyay warayna ma kiina jeelkay u riday low walba wala mid haye qaar moobil ku hadlayo yar yar oo meesha lagu xirxiray oo jaqaa ququu qaaq la haye ligi haye gabigeega ninka weyn wala baad hadaan kula toon door baan isku furtay ka war waxaad ugu tagtay daas xabul jeelkiin ma kiis ka bal ahaa meesha billahi wa yasin wanaa una adeerade hadiyasu hadluwi wanaa maxaan kula soo leeyahay bariga horna hadiyasu bariga horna wallahi haday waalay bariga horna waxaan ku wadaa cudur iyo waxaan ku qaraasaynaa anuu wadaa cudur wanaagsan taa ku dhe maaskarta yaraa cudur wanaagsan taa inay soo taama halay u xiray dinina codka idinay sidee meesay soo taama halay halkaaga lagu xiray soo taali la boodi oo codkaaga lagu xiray oo hadan halay u haystaa taad farfaraysi soo kan dadku dumar kale haysaa taad farfaraysi tii waxa du wax yaad la haysiyo waxii cid baad la haysaa inaad naag baa la haysaa miya la la haysaa ilaa lagu barto ee naad fanaanadun baa la heesaa dad mid boos garaacaysa taa kaalo ila hees abeed ma qabsanay waa buu intay kuma darin miya aan kugu darabay kuma soo noqoto waa jibootuuni waa heede bari ma kayla talinayo kula talinay haye waxaan imi ka dhiman message kaga baxnayo wani war ma ka baxaa ka baxo warbaahsan aan idii weydii kaga bax inaan maska baxa gabi waa xisaabam warto waska baxay dhigiso imi ka reerkaygi maxaad moodaysaa intii aan de heesay reerkaygi ila nin baan hamaan walba $100 dir jiray reerka u dir jiray kunu maan dir reerka ba hees buu qaadaysan waad waalanta walla meel allah yaa imi ka meel reerka to imi ka iyo odayaasheedii imaan sidaad u tirtay kowdi inaan imi ka barka wax weeye inaan reede bariga horaan hees jiray inaan maal walba $100 bay soo gariso waa imi baaxitaa sidda ida qajin miigi war kale horta dhow heesad bay ugu jiray meediyanka deega soo qaadan lacagta war weeyahay waxaan ku wariyay horta waxaan fanka la yiraahdo lacag laga ma helaba haye gibigiisa waa lagu soo baxaa oo meelahaas un baa waa hebel oo kaas oo hebel baa la yiraahdo mooyaan faa'iido laga ma qaado markay hebel la yiraahdo lacagta ayo haya lacagta iyo ilaahay baa hayo waxaan ku wariyay meel waxba ugu ma qoree haa wax ilaahay u qoraa un buu iska qaataa una waxaan kuuri adu hawshaadi iskaga noqo war was ka noqonaya kowdi kowdi horta ya may hees ku nayu ka dayacmi ariga dayacmay hees qura ay ku hadhay ila ka maayda hadal mid heesa mid bay ku hadhay raad ha cid la qaadin
من عندنا القادم ماي مد كل جاي مد كل جاي أنت مين استعجو أيا نورنا يا مر بار سلام موش هيكتها ما يأفكو كم ماجي يا ما هذا دخل قاعل هذا ثا قالك ور ما أكو عضاي أنت بليس كن مكبر كل كيمر كله كله بدلي هذا دون توت سكس ور غرقوي برجي كلاي كله بدلي ترى نبغى أسكت موقع أول سكس كنا ور تيم كسك بحو غير خصوم ميري يسوي هيك تكويدي وحنا نادان نتقرنين لا ما هيستو هاد فنكا كسور شعب حدا والله يقان إما كسر سهريلا يسوكنا بقرأ مثلا محام كورا سهراء إن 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 على حصروك محام كورا ده ده هبل حاله قرنا يه يا دلله له هسا وي والله هذا نقول كوش قرأ عيسى سكت نجرو من بري سيم له هس وشو عارسي بس كوش بابا الله صدر ترى الله صدر ده ملعب أنا كي يروح لفتيسة تروح بقى كام غير مكاديكا قرأ عيسى حويا تطبيق خلنا كان كيور مو ضيق أنا قلت يرو ديسكو دانس لا يرام بكو هس تم كنا هاي تقولي واحد واحد كون أقسم بع هتقول هدي أنت كأنه كو هس سبع واروح بخش هذا دب أوضة بس مع هس تقول سكت ديني خلنا نقوم بماي حرق ده سكت سي بي واروح حوار سكت سي بي ولا يبل كنا يمكن أنا سكت صوب حنا هذا قا وارم برا ما ولنت بضاعة إسابة ولنت كتر تسيك ولا بيولو أنا كو بيولو لا إله إلا الله إحنا بيولو إلا المال كتر لا كله ولا هلا biyaro babiyo sunba laga dhaambiyaayo waxaan ku dhaan laga garanayn ha iskaga baxay miko waayo waxa salaamay sanad kadib sanad kadib war war suuke adeer ay ka dhigo ana ku imanayno ha ha waka war war nin isla odayo buhaayo iska biyooli zasuur yahay jiro anaga waa loo kun dhigood cod wanaagsanta war ma xay lahayn noogu yirsiin filmada imka waa la xiray waa la garaacay waa la dilay ninki u dhaacay